daawade marka la waan nasriin oo ku salaamayso bartaada ayaan kugu salaamay waxaan ku leeyahay meel walba aad joogto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat maanta waxaan idiin soo duubay muuqaal kale oo ka mid ah muuqaalada aan idiin soo duubo weliba waa midkan mid ka duwan muuqaaladii hore aad iiga barateen sheekooyin waxyaabo la yaab leh iyo falanqeyn ayaan idiin soo baahin jiray inta aan muuqaalada idiin soo duubayay iyo arrimihii aad jecleedeen ee jiimka sheekooyinkii ku saabsanaa miisaan dhimista iyo sheekadii mootada oo dad badan ay su-aalo badan iga soo weydiiyeen oo ay dhaheen nasriine waxaan u baahannahay in aad mootadana barto diyaar waay asxaabtaas after corona waxaan leeyahay isbartiibada isku soo diyaariya saa idiin caawiyo laakiin before corona wax walba waa stop waa joojina maadaama wax kasta la joojiyey la kansalay hagaag muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay arooskii ugu yaabka badnaa oo dunida ka dhacay arooskan saameyn xoog leh waxaa ku yeeshay cudurka dad badan ay la oynayaan dad badanna uu wadnahooda dhex yaallo sabab la xidhiirta inay ka baqayaan inuu ku dhaco iyo dad badan oo marka laga yaabo inay qofacaan baysnaa alla corona maa kugu dhacay oo xataa ay noqoto wax oo joog ah oo ay dadka ku kaftamaan arooskaas marka cudurkaana saameeyey adduunka haddaa maqli jirta aroos malaayiin kun oo qof ah ama boqolaal qof ah ama kulmanaan qof ah ama trillium dad ahba ay ka qayb galaan arooskan tiradii adduunka ugu yareed ee aroosyada ka qayb gashay ayaa ka qayb gashay waddanka uu ka dhacay iyo sida uu ku dhacayba waan idinla wadaagi doonaa sheekadaas waana sheekadeena maanta oo aan rabay idinkuna inaad commenti garaysaan laakiin sheeko kalaa idiin hayaa oo la yaab leh la yaabna maahan waa war farxad leh buuggan haddii aad aragtaan waxaa ku qoran IBS Bank haddii aad maqli jirteen youtube shot out loo sameeyo IBS Bank ayaan shot out ugu sameynayaa sheekadan dhexdeeda waa bangi ka mid ah bangiyada dalka ka hana qaaday weliba waxyaabo kala duwan oo adeegyo ah bulshada u keenay mastara ayuu bixiyaa waa master kaario waxay kala yihiin kaafiya kulmiya iyo dayman oo annaga noo gaara dayman alla siday noo jecel yihiin bal arag magacayna siiyey dayman dayman qurux baan maqli jiray dayman kaar waa master kaar oo aad wax walba ku iibsan karto wax walbana aad ku qabsan karto marka IBS waxaan leeyahay jir oo joog waan ka helnay adeegyadaada haddii ahaan lahaayeen kaararka master kaarada iyo weliba adeegyada kale ee aad bulshada u qabataan oo ay ka mid tahay maalgelinta guryaha master kaar kaafiya kaar iyo weliba dayman kaar oo dumarka u gaara waa bangi iga yaabi weligay ma arkin bangi dumarka u keenaya master kaar ah iyagoo u gaara ragoo halkaas naga jooga naga joogaan leeyahay kaarkiina waa haysteen labaa idin siinay kana annagaa iskale halkaasaan uga tegayaa IBS Bank ha moogaanin waad ka furan kartaa akoon waad ka heli kartaa master kaar oo weliba si degdega lagugu siinayo empowering you ay ku qoreen waa empowering you aniga waxaan dhihi lahaa empowering us ha laga dhigo waa hagaag IBS Bank halkaas ii joog ayaan leeyahay aan u gudagalo sheekada aan idinkugu talagalay ee maanta waxay ku saabsan tahay arooskii ugu dadka yaraa oo dunida ka dhacay sabab la xiriirta coronavirus oo adduunka saameeyey gilgilay waddamo badan oo quwadaha dunida isbidayay maanta oo ay ka mid tahay maraykan iyo waddamo kale waaweyn na ka dhigay kuwo iyagu buur ah buur waxaa maqli jiray waddamada soo korayo iyo waddamada koray iyo waddamada soo hormaray iyo waddamada horumaray waddamadii hormaray dunida maanta ee veto powerka taagnaa ayaa ooyin meel ee la tagaan laacsan sabab la xiriirta ee coronavirus oo saameyn ku yeeshay hagaag arooskan waxaa ka qayb gashay waa hadda waxaa ka qayb gashay dadka ka qayb galay aad ayay u yaryihiin oo weliba waxaan dhihi karaa tiradii ugu yareed ee dad ayaa ka qayb gashay lacag badan oo la rabay in arooskan lagu qarash gareeyana meeshaas way ku baaqatay oo lacag badan baa seefgarowday arooskan waxaa ka qayb gashay dad gaaraya 3 qof inaad qoslaysaan aan umaleynay aroos 3 qof waa hadda 3 qof oo keliya balaas arooskii aruusadda waa 5 qof aa ka qayb gashay arooskan arooskan waxaa la rabay inuu ka dhaco dalka australia waxaa la qorsheynayay bilowga sanadkan oo aynu ku guda jirno ee 2020-ka ee horaanta weliba bisha 1-aad ee january ama janaayo sida aad u taqaanaan in arooska uu dhaco caruusadda oo la yiraahdo sucaad iyo saygeeda waxay qorsheenayeen in arooskoodu ay kasoo qayb galaan dad gaaraya ilaa iyo 400 oo qof ah oo isugu jira asxaab waalidiin ehelada labada dhinac
dadka dariska iyo waliba saaxiibada sucaad isaygeeda laakiin maynan suurtagelin january ayay arooskooda qorsheynayeen january masiibadii dunida gilgishay ee coronavirus ayaan ilaa maanta abril la marayo aan dhextaaganna marka arooskan waxaa la qorsheynayay in 400 oo qof ay kasoo gasho qayb gasho oo la casuumo oo ay arooska ka dheelaan ka farxaan ay ka baashaalaan laakiin maynan dhicin wuxuu noqday arooskii dunida ugu yaabka badnaa warbaahinada caalamka ayaa baahinayo sheekadaas ku saabsan arooskii dunida ugu yaabka badnaa oo ay 3 qof ka qayb gashay plus 2 qof ee arooskii aroosada arooskan 400 ee la qorsheynayay ee dadka ahaa waxaa la rabay in lagu dhigo hotel weyn annaga soomaaliyaannahay waxaa laga yaabaa arooskeena qabanqaabadiisa isku dabaridkiisa iyo ka shaqayntiisa inay nagu qaadato wax ka yar week amaba 7 wax ka yar inay nagu qaadato laakiin adduunka waxaa la sii qorsheeyay dadyowga qaar 2 sano 1 sano kadib ama ka hor ayaa lagu sii fikiraa in arooskii aroosada ay aqalgalayaan hotel baa lasoo booking gareeyey waa lasoo qabtay waa lasoo qiimeeyey 400 oo invitation ayaa hotelka la dhahay oo dad aan u baahanahay inay imaadaan arooskii 400 ee dad loogu talagalay inay kasoo qayb galaan ee loo qorsheeyay ee qarashkii wixii qarashka marka hore ay qorsheenayeen sucaad isaygeeba wuxuu ahaa lacag gaaraysa $20,000 oo dollarka Mareykanka waa $20,000 oo US ah ayaa la qorsheenayay $20,000 oo US ah ayaa arooska lagu qiimeeyay ilaa arooska waxaa la sameynaa waa la qiimeynayaa budgetka waa la dejinayaa dadka aroosay ama dadka aroos rabo way ka faa'iideysanayaan dadka aroos way yaqaanaan xariif waay aad ay u yaqaanaan lacagtoo kaleeto in la qiimeeyo oo laisku celceliyo haddii $1 xataa lagu soo sameynayo invitationka iyagu way qiimeynayaan marka arooska asxaabtan sucaad isaygeeda budgetka way dejiyeen way qiimeeyeen waxa ugu talagaleen arooskooda $20,000 oo dollar waxaa laga yaabaa $20,000 oo ka badan in ay ku kacday aroosyo badan oo la dhigayo oo dad badanna ay ka qayb galayaan oo aadan la yaabin laakiin marka soomaaliya la joogo mararka qaar $20,000 ka yara arooska ku kacdo haddii lagu dhigayo hall hotel ah hadda ayaamahan soo gaabo wax lalahaa la sameeyaa gurigaaga kusoo dhiganaysa arooska waxaag yar iska soo habaysanaysaa arooska waxaa ugu talagashay xoolihii buskudkii isamha wax la xiriiro gurigaaga ku samaysanaysaa meesha imaanayaan dadkii oo dhan soo gaabo galabtii waa la baxayaa hool baa la qabsanayaa oo lacag badan aan kugu baxaynin xitaa haddii aad rabtid buskudkii iyo xalwadaa gurigaaga kusoo baxaysatay oo aad soo diyaarsatay ayaa gaari inta dusha uga soo rarato ama dabada inta uga soo shubato gadaal uga soo rarataa la imaanaysaa hoteelka kadib waa baashaalaysaa ilaa iyo waqtiga kula gaarto habeenkii ah xalwadaad iyo buskudkaaga iyo biyahaaga dadka ku imaaday ee martida u qaybsanaysaa kadibna waxaa sameynaysaa sidii arooska lagu masharaxaya waxaaba kaa baxaysa lacag yar oo laga yaabo haddii hoteelkan qadada iyo weliba waxyaabaha kale faaki hoysiga oo galabtii iyo buskud buskudka iyo waxaas la isku daro iyo habeenkii weliba baashaalka iyo weliba cashada fudud inay isku noqon lahayd lacag kumanaan dollar ah ku kacayso laakiin simbal dadka caqliga badan war asxaabta anigoo kale dhaqaalaha barta aaday u yareynayaan minus nanaa la iska ilaalinayaa annaga mar walba waxaa ku fikiraynaa plus debit iyo credit debit dhanaa diideenaaba in waxna lagu yeesho dhanaa diideenaaba oo minusna lagu istaajiyo marka saasaa la sameynaya marka asxaabtan sucaad isaygeeda dad waxay iska yihiin dhaqaale haysto ku nool australia arooskooda waxay u qiimeeyeen lacag gaaraysa $20,000 oo dollarka Mareykanka oo ugu talagaleen farxadda iyo damaashaadka arooskooda inay ku weyneeyaan laakiin $20,000 maadaama 3 qof ay imaatay balaas 2 shan ay noqotay waxaa laga dhigay $1,000 lacagtii $1,000 $19,000 oo dollarka Mareykanka ayaa seef u noqotay waxaa laga yaabaa curudkooda xataa inay beri lacagtaas dhacal u noqoto oo dhaho yaabo I'm glad inaa ku faraxsanahay inaa lacagtii arooska ugu talagasheen aniga dhaxalkeyga noqonayso laakiin soomaali waxay dhahdaa dhaxal waa dhimasho dhimashadu kadib aa dhaxalka la qaataa arooska iyo aroosada waxaa weheliyey 5 qof waa idinka la qaadaa malxiiska malxiisada iyo cameramanka wiilka kamerada duubaya sawiradana qaadayo malxiiskii malxiisadii arooskii aroosada
aroos kaan wuxuu u dhacay sida caadigeeda aroosyada kale u dhici jiray mar si aad la wareysanayay aad baan ula yaabay arooskan sida caadiga ahayd buu u dhacay oo caruusadii waxay tagtay burkiyeer way isa soo qurxisay taashkeeda cad oo laga soo guuriyey ee boqoradda victoria oo ah boqorad ingiriis ah oo hindisaha taashkaas lahayd ayay xirtay wiilka guursanayana wuxuu xirtay dharkii caruuska loogu talagalay saaluunka ama bulkiyeerkii la tagay waa lasoo naashnaasho waa lasoo qurxiyey waa lasoo kala kicay waa lasoo tagay aroosadii sidii arooska loo sameynayo loo soo sameeyey laakiin nasiib darro dad badan oo arooska kasoo qayb gala maynan jirin oo iyagu u masharaxa oo masharaxadda iyo calaaska iyo sacabka isugu dara maynan jirin waa lasoo gerbiyey arooskii aroosadda xaafadoodaa la keenay meeshaa lagu dhigtay aroos yar marka qarashka ku kacay waxaas dhan $1,000 lagu xisaabiyey yaa is casuumayee waxaa is casuumaya aroosada arooska malxiiska malxiisada iyo wiilka kaamiramaanka intaasaa cuntada cunaya intaas marka 20,000 lagu qarash garayn karo in lacag ka yara lagu qarash gareeya marka waxaa dhacday in $1,000 lagu qarash gareeyo gabadha sideedii baa cilaanka loogu soo saaray arooskii sidiisii baa loo masharxay laakiin mushkiladda jirtaa labada waalid ee wiilka iyo gabadhu maynan kasoo qaybgelin sabab la xiriirta dowladda australia oo mamnuucday in dadku ay isku yimaadaan sabab la xiriirta amaba saameyneysa coronavirus oo dunida saameyn xoog leh ku yeeshay marka cudurkan coronavirus oo intaasoo kun oo qof oo weliba xataaf ay u dhimanayso soomaaliyana uu soo gaarayba uu hadda nagu haayo dhibaato baan inkastoo aan qaarkeen dhaheenno ee soomaaliya cudurkan wax ma ka taraayo soomaaliya ayadaa kuleel ah weri jabuuti 150 kaysaa laga diiwaangeliyey waana wallaahi waddan naga kulul anigaa tegay arkay kuleelkeeda markaa gasho waxaa u malaysaa muufo tinaar ah noh ugugu soo leeyahay marka jabuuti annaga cimla ahaan naga kulul oo cimladeedu kulushahay ayaa 150 laga diiwaangeliyey inkastoo weli dhimasho aana lasoo warin sidaan xogihii jabuuti ku helnay sidoo kale waddamo kale ayaa iyaguna laga diiwaangeliyey soomaaliya dhowr kays baa laga diiwaangeliyey ilaa in 2 qofna way u dhinteen ayaa la leeyahay dad badan baa weli hurdo ku jiro haddiiba mar coronavirus uu sababayba in caruuskii ay isku tagto ilaa iyo 3 qof balaasil arooskii aroosada 5 qof annagana ma jirto sabab aan u beenino waxaa laga yaabaa inkastoo dowladdu ay mamnuucday in laisugu tago goobaha bulshada ay isugu yimaadaan oo kale sida hoteelada meelaha ay bulshadu ku kulmaan haddana weli annaga waa madax adagnaa madaxasan ka adagnaa waxaa dhaceyso in aroosyada qaar la qabto dadka qaar la casuumo dadka qaar ay isugu yimaadaan waxyaabaha la yaabka leh ay ka mid tahay in bulshadii la yiraahday kala taga waxa isku imaanina haddana ay israadsadaan ma waxaad rabteen in maydadkeenna wadooyinka laga aruurin waayo waa maya haddiiba aroos australia oo wadamada dunida ee ku jirto wadamada ugu fiican dhaqaale ahaan eeba 3 qof keliya arooskoodu ka qayb galayso annagu ma jirtaba sabab arooskeena 3 qof iyo 300 qof ay u imaato marka waxaan leeyahay tiimka arooska annaga soomaaliya nahay arooska nagu badan yahay horta bishan shacbaan aan lahaa shacbaanka aadaan u aroosna arooska aaduu nagu badan yahay ee dad baa na dacaayadeeyey oona dhahay faadumo soo qaad adeer faadumo soo qaad ma fahmin laakiin haddii aad ka wado gabadhan arooskaa la rabaa marka la dhigay kadib in lagu moodo soonka waxaas nolol ma aha noloshaa ku ciyaarin guurkana ka been sheegin marka waxaan leeyahay arooskaas wuxuu ahaa arooskii dunida ugu yaabka badnaa sabab la xiriirta coronavirus keliya ma saameynin nolosha bini aadamka arooskadii uu saameeyey.